سلام عليكم. صويعة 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 ور ونكسن بريدين هيا صويعة صومالي صويعة. كنتي عاول لي في مدوني ديارنا وما هين لكن واحد ان شاء الله يستقين عن مدرك تاني وحيدين كتشوابو صوب بطورتي ان شاء الله. horta soomaali waxay ku maamadaa hubsiimo halba la siista qofka bini'aadamkuna hadduuna wax fahmin inuu wax una fahansanayn inuu ka jawaabo ma qurux badna. video clip aan soo dhigay ayay dad badan ka murmeen, macnaha aan uga jeeday iyo macnaha dadku u qaateenna aad bay u kala fogtahay dad in yar oo kooban baa fahantay. macnuhu wuxuu ahaa horta inaad ku qasashaan, macnaha labaad ee meesha ku jirana waxay ahayd arintaa ay ku dhaqaaqday Soomaaliland ama ku dhawaaqday inaan anigu reyga aanan qabin raacsanayna oo qof Soomaali ah aan lagu sheegin madaragtay inuu ajnabi yahay. ujeedadeedu intaasay ahayd. marka fudaydka hal iska daaya baan leeyahay cawdi bilaysta dad walaalaa baynu nahay aniga Soomaaliya maxaan dhahay ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto waa dad walaalahaya labada dhinacna waan ka soo jeedaa runta markan xaqiiqda idiin sheego. marka waxaan idin leeyahay walaalayaalow shaydaanka iska naara anigana hay aflagaadiinina idinkuna maartay cuqdad haysgelinina cuqdadu meeshan ma taallo cid isdilaysaana ma jirto balaay inagama dhexayso soo waxaad fahanteen maaha. marka saa la ajigeed ayaan maaragta aan lifeka usoo galeen isri maagtay walaalada bal runta say xaqiiqdu tahay u sheeg. dadka madragtay anigu qabyaalad kama hadlo maxaa leeyahay wadan wadan iyo madragtay meel qof ka soo jeedana anu kama hadlo. qofkii wax xun aan arkayo inuu soo qoray ama qabyaalad ka hadlayana dee maanta isugu keen dambaysa blog baan kugu qabanayaa haddaan kuu sheegaya runtii. marka walaalayaal shaydaanka la iska naaro maaragtay waxaadan hubinna madragtay runtii lama dabagalo. haddii aad ay kuu cajabiso oo aad istiraahday wallaahi waxa qofkanu ka hadlayo waan xiisaynayaa inaan fahmo waxa su-aal baa dadka la weydiiya. laakiin inaad maaragtay dadka la ysku dhufto oo maaragtay waxyaabaha qaar lagu maaragtay kaco ma qurux badnaa ma fahantiin. marka dad walaalaa baynu nahay meel kasta Soomaali ka soo jeedana waa walaalo. maxaa la yidhaahaa kolley dadkuna isku wada reyi ma aha, dad badan oo saa ila qaba baa jira oo macnihii anigu hadda waqooyiga Soomaaliya degaan ahaan xaggaysan ka soo jeeda bal hase yeeshee dadka kale Soomaaliyana waa dad walaalahaya. maaragtay runtiina maxaa la yiraahdaa reerabtigeena halkaasi ka soo jeedaan caruurtaydu xitaa laftigooda xaggaasi ka soo jeeda. marka dadaan nici karo ama aan fogeyn karo ama aan ku aflagaadoon karo ama aan ka sheegi karo wax aan odhan karo maaragtay Soomaali maahan ajnabi ku tilmaami karo no way no way. waana wax aan maaragtay caqliga gelin qof Soomaaliya waxaad ku tahday ajnabi. qof Soomaali ajnabi maamulada dadka waxa ka khaldan maxaa dhaca ajnabigu wuxuu yahay ajnabi. anaa idin ka sheekeynaya ajnabigu dibadahan buu joogaa, dibadahan baa ajnabi lagu noqdaa. laakiin dalkaaga hooyaha dad ajnabi ku noqoto waa dhibaato. xaggaan marka dal u doonayna marka ajnabi ku noqono maxaa dhaca wadankeegiina. waxaan kaloo soo jeedinayaa waxaan leeyahay hablaha reer Soomaaliland walaalayaal maskaxda la idinka xumeynin oo madarta reeyi khaldan la idinku dhalinin. raggu waa idiin siman yihiin ama mid Soomaaliland ka soo jeeda ha noqdo ama mid koonfur ka soo jeeda ha noqdo waa nin Soomaaliyeed waana nin muslina. nin muslinaaba maaragtay aad guursan kartaa oo aan Soomaali ahayn macadallaa waaba nin Soomaaliyeed oo afkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaaga yaqaana. marka waxa weeyaan maaragtay shaydaanka walaalayaal iska naarno. maxaa dhahay khayr badan baan idiin rajaynayaa habeen wanaagsan baan idin leeyahay. hadda waa idinkaa haysirdiininadii. asalaamu calaykum.